wasiiradii dowladda aad moodaa inay youtuber yihiin oo ay jawaabayaan oo ay leeyihiin un magaranaysaa dee madaxweynihiis tus. Xogayaha xanaanada xoolaha xisbiga mucaaradka ee wadani Dr. Axmed Shukri ayaa ka dareen celiyey mas-uuliyiin si togan uga hadlay isbeddelka ka dhacay xisbiga wadani. Axmed Shukri ayaa mas-uuliyiinta ugu horreeya wasiirka xanaanada xoolaha iyo kalluumaysiga ee Soomaaliland Siciid Sulub ku eedeeyey inuu dayacay xubinnimadii xisbiga wadani ee hore uga tirsanaa ka kooban yahay. Waxaa haddaba ila yara yaab leh, dadkeennu marna waxay doonayaan in wax la furfuro oo qof waliba tanaasil sameeyo oo haddii beedmaayo wixii laga dhiga dee wax shafaafiyahoo layska wada dhex arko amabase dee xusbi la wada leeyahay uu muuqdo. Waana xisbiyada qaranku doonayo u ekeysiiya baan anagu isnidhi oo ka duwa xisbiyadii dad u xidhnaa ama cid u xidhnaa ama reer u xidhnaa. Dabadeetana halkaa dadka inta badani waxay u riyaaqeen oon aad iyo aada ugu mahadnaqayaa markay saxaafaddu soo gudbinayso masalan Minboor ama Gabiiley, Hargeysa, Burco, Laascaanood, Cayaarigaabo, Eelef Weyn ilaa iyo meel walba marka waddanka sidaa ay wariyaashu usoo wada dhigaan saxaafaddu. Waxaad arkaysaa dadka aan aad iyo aada ugu mahadnaqayo ee arrinkaa ku bogaadiyey Musharax Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi fikradda fiican ee uu keenayna waxa weeye ku bogaadiyeyna aad iyo aada baan ugu mahadnaqayaa. Markaa waxaa jiray haddaba dad dee sidii loo dhigaba in wax laga sheego oo wax sheegiddu ay ahaato dhammaanteen haddaynu wada youtuber noqono arrintu way xumaanaysaa. Wasiiradii dowladda aada moodaa inay youtuber yihiin oo ay jawaabayaan oo ay leeyihiin un magaranaysaa dee madaxweynihiis tus. Nin walbana anagu waxyaalaha aanu xisbi ahaan ka cararayna waxaa ka mid ah hebelow hebelinu reerkiina hadlaya u jawaab. Taasina waxayna dhaxalsiinaysaa in laba nin oo ilmaadeeraho waliba ay islaayaan. Anigu iminka reer baan kasoo jeedaa, qasab iguma aha ninka reerka iyaga hadlaya inaan u jawaaba xisbi ahaan. Laakiin dee hadba ciddii xisbiga haleelaysa ee daafacda wixii waa xisbigana waa xisbi qaran reer maaha ayaa u jawaabaysa. Waxaan arkayay niman aanu saaxiibanahay oo aanu aad iyo aada weliba isugu dhowdhownahay oo qaarkood ilaa xanaanadii xoolaha kasoo wada shaqaynay sida Xildhibaan Cabdiraxmaan Ismaan Caalin oo kale oo lahaa saxiixa laga qaado xisbiga wadani. Cabdiraxmaan uma muwaadinnimada dadka intaa la eegay ku jira saaxiib ku jira wadani ayaad ka dhigaysaa dad aan muwaadiniin ahayn oo oromo ah oo laga qaadayo saxiix marka ay doorashada gelayaan. Maan fahmin ujeedadaada, laakiin haddii cid laga qaadayo saxiix oo dadku macangegnimo iyo adadayg iyo wax ku yar tilmaamayaan maaha ninkaasi Cabdiraxmaan. Ninka aad markaa saxiixa ka qaadayso adigaa sheegi doono garan doona. Ninka kalena waxa weeye ninka la yidhaahdo Siciid Sulub wasiirku, horta aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, saaxiibo hore aanu ahayn. Wasiirka wasaarad baa loo magacaabay, isaga laftiisu raggii dee hubaysnaaye ka dhex dagaalamayay siyaasaddaan ujeedaa, qoriga uma jeedaan wey ku hubaysnaa siyaasadda ee ka dhex dagaalamayay xisbiga wadani inta dheer ayuu ahaa ama tiirarkii noogu waaweynaabu ahaan jiray. Marka maanta waxa uu yidhi cirro intuu qorigiisii dhiibay oo ninka la siiyey ayuu isna afar midhoo rasaasa la galay difays. Saciid, waxaan leeyahay adigu qorigii wadani aanu kuu dhiibnay halkii aad dhigtay adigaa ka jawaabi. Doctor cirana wuu haystaa qorigiisii wixii oo dee adigu qori baad ku tilmaantay, waa siyaasad wuxuu qori maaha, wuu haystaa, waanu ku dagaal gelayaa, wixii Ilaahay ka siiya ayaanu aaminsan yahay oo niyadda ku haysanaya. Bal haddaba adigu qorigii ciddaad siisay adigaa ka jawaabi doona, waa lagu hayaa malaha adigaba qori kaama muuqday imikee. Waxaase aad iyo aad iga yaabisay anuu dhowr goor halkan waxaan ka hadlay anigoon Siciid shaqsi ahaan uga hadlaynin wasaaradda xanaanada xoolaha ama seba xoolaha oo lafdhabartii dhaqaalaha dalkeenna ah ama seba ah ii sheeg kalluunkii oo iyaduna ku hoos jirta oo labaduba ay yihiin lafdhabartii dhaqaalaha dalkeenna ayaa waxaan isu war saaxiibkaaha ka yari gilgisho wax iska teeriye bal wax ku yaro tuurtuur anigoon wax weyn oo lafjaba odhanaynin. Dadweynuhuna da ay wada arkayaan oo wasaaradaha intaa laaleeg ee maamulkoodii iyo nidaamkoodii iyo waxba inooma kala qarsoona ay la wada socdaan. Marka Siciid, maanta waxaan leeyahay intaad ka sheekaynayso xisbi, aduu dee wasaarad baa too wasiir baa too xisbiyadoo dhanba wasiir baad u tahay,
sida madaxweynuhu xisbiyada ugu wadayahay ee madaxweynaha. Marka waxaad adigu ka jawaabaysaa adigu aan shaqaalaha oo dhan jawaaba oo aan kolba mid ku dul dhicin, adiga ta kuu taalla ee shaqadii qaranku kuu igmaday ee xanaanada xoolaha iyo kalluunka, laba wax oo waaweyn oo anigu dadku siday u wada qiimeeyaan baanan garanayn. Dadba malaha aan damba kalahayn oo aan dhaqaalahananu ka hadlaynay waxanba aan ahayn sidaa anay ugu sii mudnayn, laakiin labadii mooleedo dalkeennuba ka guuri lahaaye taayirada u noqon lahaa gaadhigo hadduu bilaa taayiriyay ma soconayo ayaad siciidow joogtaa. Waxaana lagaa doonayaa inaad wax ka muujiso oo aad baalal u samayso wasaaradda, adigoo wasaaraddii lafteedii aanu wax ka sheegayno aanu leenahay wasaaraddii siciid kuma filla. ayaad adigu haddana weliba leedahay cabdiraxmaan baa caynkan ah iyo xirsi baa caynkan ah iyo sheeko noocaasoo kale. Marka anigu waxaan ku odhan lahaa wasaaradaha waxaa loogu talagalaa dhaqaale, cashuurtan dadka laga qaado layskama qaado, dad iskama cuno. gaadhi baan arkayay shalay masalan laga keenay degmada Beledhiig, gaadhi kasta oo dowladdu leedahayba miisaaniyadda waxaa loogu daraa wasaaradda gaadiidka, waxaa loo raaciyaa spare parkiisii iyo maintenance-kiisii. sida dawada xoolaha iyo shaqaalaha daweynaya xoolaha dawadooda loo raaciyo miisaaniyadda oo marka la qoranayo la soo dalbado wasiirku ama wasaaraddu dawladduna ay u raaciso, iyadoo ah lacagtii dadka laga qaaday ee cashuurta ahayd ee la yidhi waxbaa laydinku qabanaya. marka wasiirku ama wuxuu muujiyaa lacagtii miisaaniyaddiisa ahayd inuu wax ku qabto oo xoolihii iyo gaadiidkii iyo wixii ay ka muuqdaan sida wasaaraddu dhan miimka fadhiidka u yihiin dawladdan kulmiye, ama wuxuu muujiyaa dee waxaa isku duldaatay aan xoolihii la daweyneynay, gaadiidkii la dayactiraynay, aan wixii wasaaradihii anay waxba ka soo noqonaynin. marka anigu waxaan leeyahay wasiirada siciid ugu horeeyo, siciid sulub ugu horeeyo, war wasaaradaha la idiin diray ee laydiin igmaday ee bulshada oo dhan ka dhexeeya ninna ma laha wasaaradda u joogo. aan odhan madaxweynaha daafice aanu iyo xisbi daafice aanu nahno wixii aad u qaban weyday shaqa dalka waa lagaa qabto, waa lagaa saaray. nin baa habeen hore wuxuu lahaa arrinka laascaanood iyo dadkii la rayax buu ka sheekaynayay qoladan madasha la yidhaahdo. dembi hadduu dhaco arrintu inay noqoto maaha dembi dhacay, mas-uul ma leh. wasaaradda indhaha isku qabsata dee wasiirkeedii baa ka mas-uulo indhaha iskugu qabtay. tay doontaba ha ahaato, anu tan siciid sulubda aqoon baan u leeyahoo, saasaan u yara dhex maraa. laakiin wasaarad walba waa in dalka lagu soo celiyaa administrationkii saxa ahaa, haddii kale waxaad noqon aakhirka la gaari doonaa inay bulshadu iscunto ama halkii looga yaaci karo looga yaaco, oo tahriib iyo balaayo iyo waxaynaan u taaghaynin ay bilowdaan. waayo waxaa dadka deeqa baa la yidhi cadaalad. cadaaladdana dalka waxaa loo ballaariyaa madaxweynuhu keligii dee wuu ku hafanayaa ummaddu hadday isaga ka wada doonto. laakiin isagu inuu ku xukumo dadkan dadka u diray ee wasiirada ah oo uu isha ku hayo oo kii qalluuciyana uu ka qabto ilaa awooddaa isagaanu siinay annagu haddaanu shacibkii nahay ayaa meesha ku jirta. wasiir waliba inuu shaqadiisa qabsado oo gaadhiga yaalla Beledhiig sidii ambalaanskii xalay oo kale ee dadka shicibkii ay maintenance-ka u sameynayeen ilaa kayaalla dila iyo boorama ay wasaaradda gaadiidku habaysan weeyey, halka wasiirka gaadiidku uu dhex ordo baabuurta shicibka ah ee dadka lehi samaysanayaan dee malaha mooyan idonno wuxuu ka doonaya wax kale jira malahe. maanta intaasaan kusoo gabagabayn lahaa waxaasen raacin lahaa uun annaga xusbiga iyaga wadani xusbiga rajada shacabka dadku inaanay maqlin wasiiradan iyo dadkan kulmiye masalan aad buu uga calaacalay arintaa uu sameeyey wadani. marka waxa weeyaan dadku inay u fiirsadaan isbedelka xusbigu sameeyey oo weliba intaa aanu sheegnay waxaa nooga sii dambeeyey isbedello fara badan oo iminka aanaan sheegaynin oo aanu hadhowto markaanu xukunka iyo haddii la yidhaah ilaahay noo dhiibo aanu ku soo saari doono dalka oo iyaguna soo socda. laakiin aan dee dhibaato lahayne administration koo la toosiyo, wasaaraduhu wax laga qabto, waxaasoo kale weeyaan oo weliba noo qarsoon, ajandayaashaasaa noo qarsoon, iyaguna noo dambeeya. markaa shicibku inaanay boodinaya inay aada noola socdaan oo u fiirsadaan tallaabooyinka iyaga. xusbiyaa la wareejiyey, reeraha gacanta isa saaray, wixii way hadhay. marka annagu waxaanu nahay dad dalka u danaynaya oo aan ka danaysanaynin. sidaasaanan kusoo gabagabaynayaa, waanad mahadsantihiin aad iyo aad baan idinku mahadnaq. Axmed Saki Ibraahin, CBA, Hargeysa.